24 saacadood ee u dambeeyay magaalada Berbera waxaa ka daayay roob la xadlay kaasi oo dhigay biyahan aad arkaysaan ee sida ay u buuxaan halkani ga dambeysa. Roobkani oo aan wadan wax dabeylaya iyo duufaan ah ayaa guud ahaan magaalada Berbera aan wax dhibaato ka geysan marka laga reebo guriyo qadiimi ah oo dumay iyo hal qoys oo iyagana ka barakacay gurigii ay deganaayeen kadib markii uu dhinac ka dumay. Sida ay sheegeen maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera, roobkani ayaa waxa aan wareysi kala yeelanay ama aan wax ka weydiinay maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera. Xogayaha maamulka dawladda hoose ayaa isagu faahfaahin ka bixiyay waxaan warbixinta ugu dambeysay ee magaalada Berbera roobka ku saabsan baynu maartay halkan ka jeedinaynaa. Marka hore ilaa waxaan mahadnaqaynaa 4 saacadood oo dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayay iyo guud ahaanba gobolka saaxil iyo xeebihiisa, inaan Ilaahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadii hore ee Daarul Ahay qadiimka ahaa oo guri kharaabad hore oo maran ahaay uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Fiilan ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay. La hadda waxa aad nolosha qani gudeeday xaafadaha 5 xaafadood iyo dawladda hoose waxa arrimaha bulshada aad wada shaqeynaya. Wax dhibaato ah oo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay, wax daado ilaa imika ina soo gaadhina ma jiraan. Waxa kaloo runtii farxad inoo aad dhammaanteen in labadii dux waa weeraay shalayto aan ka howlgalay labadaba aynu xidhnay, isla shalaytoba gelinkatama shaqaasi dhammaatay. Maanta iyo beritana gaadiidka ay weli joogaan oo maxay tahay shaqadii sii socoto lagana yaabo saa dambe inay si fiican ugu dhammaatay. Laakiin maantada xataa hadduu daadad soo rogmadaan duxdaasi way xidhan yihiin oo sharaf weyn bayna u tahay iyo karaamo. Marka intaasunba maxay tahay war cusub jira. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha reer Berbera gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo xaafadda Sabo Wanaag leedahay wadajir ka tirsan inaanu maxay tahay siino digniin ah in weli roobka soconayo, welibana laga yaabo galabta ama berita inay waxoogay dabeylaha jiraan sida saadaasha sheegayso. Marka inay ka digtoonaadaan inaguna dhammaanteen waxa weeye waxaanu mahadnaqaynaa ciidanka Bileyska iyo maamulka gobolka oo barasaabka ugu horreeya runtii nala garab taagan wada shaqeyn xooggan. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa gaadiidleyda shirkadaha dhismaha oo gacan weyn ka qaatay inay duxida nala xinaa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali, oo isaguna aanu kula kulanay isagoo ku hawlan goob biyo mareena oo ay ku hawlan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera islamarkaana ay ka hagaajinayaan inay si habsamiya biyuhu u galaan badda, ayaa isaguna nooga warbixiyey hawshaasi uu gacanta ku hayay iyo guud ahaan roobka ka da'ay magaalada Berbera. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Marka koowaad, mar labaadka waa mahadnaqaynaa bahda warbaahinta oo halkan nagu soo booqday. Maanta runtii ilaa xalay toole laga soo bilaabo shalay toole kowdii maalinnimo roob ayaa ka bilaabmay xeebta magaalada Berbera iyo xeebaheedaba. Runtii roobkaasi roob wanaagsan oo aad iyo aad u biyo badan buu ahaa. Magaalada Berbera guud ahaanba xalay toole 12 saacadood ee xalay tooleyna soo dhaafay laga soo bilaabo 5 subaxnimo ilaa 5 aroornimo roobkaasi mar qulamuu kala goyn. Roob biyo badan buu ahaa, dabeyl ma wadanin, duufaan ma wadanin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kormeerkii ilaa xalay toole aanu wadnay ilaa saakayntii waagu beri aanu wadnay, alxamdulillah wax dhibaato ah oo nagala kulmay ama aanu soo aragnay ma jirto. Marka laga reebo guryo dhowr guri oo qadiima oo dhinacyo ka dumay oo wax nafyaana waxba ku noqonay, runtii hal qoys oo barakaca ayaanu ka qaadnay goobtii ay deganaayeen oo khatar badanna ku haysay guriguna dhinac ka dumay. Iyagana waxaan dejinay xarun ka mid ah xarumaha dowladda hoose ay ku leedahay xaafadaha. Wixii marka ay u baahnaayeenna waanu gaadhsiinay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax dhibaato kalena ma jiraan. Biyaha magaalada biyo fara badan baa soo galay. Markii hore waxaa soo geli jiray dooxa kala jabaa dhinac ka soo faruurmi jiray oo soo geli jiray doraato ayaanu ka diyaar garownay. 8 cagaf baanu geynay oo 3 ka mid ah katrabiller yihiin iyo shawal la isugu jira. Si fiican baa loo mooso biyihii xagga waxaan u dunay dooxa weyn ee maxay ahayd biyo guure. Alxamdulillahi xagga biyo nagama soo gaarin, laakiin biyihii magaalada dhexdeeda ku dhacay ayaa iyaguna waxaa si fiican ugu shaqeeyay. Laba drainage oo waaweyn ayay magaaladu leedahay oo runtii labaduba badda ku dhacaan, mid way nagan taagan, midna waa kaa xeebsoor dhinaciisa dowladda hoose ka baxa. Labada drainage ba ilaa xalay toole si fiican markii aan u furnay oo ilaa durraad laga shaqeynayay oo dhammaan wixii qashin ku jirayna laga qaaday, si fiican bay u shaqeeyeen alxamdulillahi rabbil caalamiin. Biyihii magaaladana way ka saareen, haddana si fiican bay u socdaan. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Berbera, kuwaasoo alle uga mahadnaqay raxmadda qiimaha leh ee u da'day. Sidoo kalena waxay qaarkood ka cabanayeen
roob kaasi oo saameyn ku yeeshay noloshoodii iyo guryahoodii. Roob nimca ay badan ayaa Ilaahay minasiiyay gobolka Saaxiil hadaan u nahay saddexdii galabnimo sidu noogu bilaabay ilaa xali roobkaas waa nagu daayay. wax dhibaato oo hadii Ilaahay kuray uu dadka u geystana ma jirto. Ilaahay baan ku mahadinaynaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin. gobolada Kabana waxaanu leenahay ku xamdiya hadii la nabada ilaaliya. shalay maqribkii siduu noo qabtay magaalada Berbera ilaa xali waa nagu bariyay. magaaladana biyo way fadhiyaan. nimcada Ilaahay baa iska leh. wax khasaaraan aan ugu dhigtay doorta may maqal. inkastoo biyo fadhiyaan oo la subax Ilaahay yahay haddana alxamdulillaahi rabbil caalamiin. dhibaatada roobku ma aragtay dadkii binaadankii xalay way soo jeedeen. nin walba naftiisi buu baqday inay guryuhu ku dumaan. doofaan buu ahaa moogtay aanu siimayn baanahay ma garansa. markaad doofaankaasi ma arkaysa dabayl kulul oo qabowa oo aad maarata u dhacaysay ilaa xalay maarata labadii waan soo jeeday ma garansa. markii dambe maarata ilaa afartii dabayshu way yaraysay. roobkii sidii buu u daayay ma garansa. dee ilaahay uuna namaas geliyey. haye nin is ilaaliyaba ma guriga. dee guriga waa laga wada baqday. nin walba wuxuu nagu kugu dimayaa dibad u soo baxay. waxaan ka cabanayaa roobka iyo guryahaas nagu dumayaba. iyo ciyaalkoon de qadadiiba bannaanka ugu karnayaad arkaysaanba. xalna waana la daad guriya waxaan ku dhibanaanaa saa seexana. waanu nagu dumaya lacagna waana laga qaadaa dhibaatadaasna wayna haysataa. waxba nagama samaynaya lacagna way naga qaadanayaa. ka baxaan bay leeyihiin. boqol boqol doolarna waana laga qaadaa. dowladduna inoo kacdan doona wax nafiso. waa xudhunka xaafadda. cabashada dee dowladdaasaan u gudbina sharafta leh. guryo ayaga way dumeen. waxay laalaaliye waxaan caruurtii buugaagtii xitaa caruurta wax ku baraysaa naga qoyday. kutubtii baa naga qoyday. buugaagtii baa naga qoyday. waxa liya waxaanu haynaa ma jirto wallaahi ayaan ku. oo waxa saasaan mucsurun ahaan ku dhahay anigu xalay labadii habeenimaan caruurtaydii ka qaxiyay. waraawataag baan geeyay caruurtaydii. dee gurigiina waa kaas oo baaba. daad bay soo galay. daad bay soo galay. roobkii magaalada gudaha kadib baa soo galay. roobkii bay soo galay wuu buuxaa gurigii bartaas u taagay aniga iyo xaafado badan ba keligay ba maahay. aniga iyo xaafado badan oo sandaqadaa wax kasta cariga ciidaasan ka badan. dee dowladda oo soo xalay maayar cabdishakuurana soo gaadho soo ugu dhaqsaa badan leh. xalay labadii baanu ka qaxnay gurigii. raashin baa noo baxsan. buwaag baa noo baxsan. dhar baa noo baxsan. waxay ag wixiiba way qoyeen. guryihiina badh baa naga dhigay. haye badhna waa naga dumay guryihii. dee waxaanu ka codsanaynaa dee siduu bal wax noogu qaban karo dee inuu wax naga qabto biyahan tuubaduu ku ballan qaaday dee inuu naga dhigo. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.